waxaan rabay kaliya inaan xusuusiyo safiirka 1974 there was a drought in Somalia. Okay, waxay ruushku sidii ay u gargaareen Soomaaliya waxay si la yaab leh. Waxaan maleeyay anigu diinaari baa ka joognaan u maleeyay. Cid intiina kale waa yarreedeen. We are two, both of us, Ambassador Dinari and Minister. Before we are, you know, witnessed about the, how the Russians were supporting Somali government, especially how it built up the army forces and other, you know, aid and other, you know, different kind of support that Russia made for Somalia. Waana ka mahadnaqayna waana ka mahadnaqayna madaxweyne Putin waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna gargaarka aad soo dirtay maahan xitaa taakulada kale iyo taageerada Soomaaliya aad la garab taagan tahay. And we would like to thank President Putin how he is human and humanitarian support that Somalia sent this crucial time, and absolutely we would like to, you know, thank President Putin. Dadka fatahaadu waxay leysay waxay u baahan wax fara badan dab ay ku karsan ma haystaan weel ay ku karsan ma haystaan qabadida hadii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaan oo cunaan. Those who affected the floods, they are in a crucial time and they don't have anything after it flooded all the, you know, Somali country, and absolutely they need more than this. But it is first, you know, aid that coming from our friends Russians, and absolutely we will never forget, and we will anytime remember this crucial time that Russia was supporting Somali people. So, Russia was the win. Waa super power waxaan uga baahanahay wax weeye intaa wax ka badan baan uga baahanahay oo weliba degdega safiirkana aanu sii farayno aanu leenahay muxuu ahaa qabandidii waa noo taallaa ahla wasaalan hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabta waa inay waqti qaadanaysaa si loo gaarsiiyo dadkii dhaqso waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda adeelo laakiin next time waxaan rabnaa iyadoo bacaysan iyadoo ku jirta baalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta maxaa raashinka qallalan raashinka baalkii inay la soo gaarsiiyaan. Russia is a superpower, and we believe Russia have a very powerful country, and we thank for this relief aid, but still we are waiting more than that. For example, we need a different kind of, you know, supply, especially in the, you know, like machines and other plastic and packaging, something like that. And we hope Russia will support. Still, we remember 1974 and 75 that Russia was supported when the drought was happening in Somalia, and almost they sent many airplanes and they evacuated and they will take all the those who, you know, affected the drought. So now we hope, you know, more than that to support Somalia. Aad baan ugu mahadnaqaynaa saaxiib safiir waa ku mahadnaqaynaa hoob inaad maxaa naga gaadhisalaan dadka Russia, Federal Russia iyo madaxweynihiina Putin. Thank you very much.